weerarkan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay ayaa xalal lagu weeraray kulanyo galbinaysay taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya General Cabdixamiid Maxamed Dirir oo xilligaasi ka soo baxay mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Gaalkacyo waxaana weerarkaasi ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kaas oo soo gaaray askarti galbinaysay taliyaha iyo dad badan oo shacab ah kuwaas oo marayay halka weerarku ka dhacay inta la xaqiijiyay toddoba ruux ayaa ku geeriyootay kuwaas oo isugu jiray shacab iyo askar halka dad tiradoodu ay gaarayso 35 ruuxna ay ku dhaawacmeen kuwaas oo u badnaa dadkii shacabka ahaa sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga iyo maamulka degmada Gaalkacyo dadka waxyeelada ugu badan ay ka soo gaartay weerarkan xalay dhacay ayaa ahaa haweenka iibiya qaadka iyo caanaha kuwaas oo habeenkii uu suuq u ahaa isgoyskan weerarku ka dhacay waxaana burburay goobihii ganacsiga ee ku yaalay goobta uu qarxu ka dhacay mana jiro ganacsi badan oo saakay ka jira isgoyskan xalo la weeraray qaar ka mid a dadkii ku sugnaa goobaha ganacsi ee ku yaalay halkan weerarku ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay saamaynta xooggan ee uu ku yeeshay weerarkii qarxa loo adeegsaday ee xalo halkan ka dhacay goobta ka garowaa xilligii qarxu dhacay abaar 2 saac iyo qadar 20 daqiiqa ilaa hadda laakiin qaabkii uu maaratay qaraxaas ku dhashay faahfaahin buuxda markii kamaana helin meesha markii laga kala cararay jugtii iyo markii la maqlay runtii dad fara badanaa meesha waxyaala ka soo gaartay gabdho qaad gadaayay iyo sidoo kale qaar ka mid a hoteelada ganacsiga laftirkooda dhibaataa soo gaartay dadkana jahwareer iyo dhibaato ayuu dareen markiiyo marka wax xilli lala sixi karana lama ogaan karo anaga runtii annaga inta aragnay dadka oo meydka ah ilaa 4 qof aanu dhahay ku arkay shan kaloo dhaawacan waa arkay laakiin waa ka sii badan yihiin weliba maadaama xilli hore ay tahay sidoo kale lama ogaan karo meesha uu maaratay gaariga ka yimid iyo qoob kale laakiin dadka inta badan wax ku leeyihin wuxuu ka soo galay jihadaas haddana saasay tahay dadka inta badan qof kastoo ku argagaxayba muusan fahmin goobta mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ayaa saaka bilaabay olole lagu nadiifinayo halkii uu qarxu ka dhacay xirsi yuusuf barre duqa degmada Gaalkacyo oo warbaahinta kula hadlay halka uu qarxu ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarka xala dhacay iyo dhibaatada bulshada ka soo gaartay inaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun xalay halkan waxaa ka dhacday khasaare xoog leh dad shacab ah oo fara badan baa waxna ku dhinteen waxna ku dhaawacmeen waxaan leenahay ilaahay intii dhibatay ha u naxariisto inta dhaawacaana allah u boogadhayo xalay abaaraa 2 saac iyo barkii baa meeshan aan taagannahay baabuurkaas aa u jeedaan oo halkaa briis ka muuqdaan baa isku qarxiyey waxaa lala beegsaday baabuur ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin runtii khasaaraha dadka shacabkaas soo gaaray baa aada u fara badnaa dhaawacu wuxuu dhan yahay ilaa 40 dhimashaduna 7 nu xaqiijinay wax kalena way dhici karaan ilaa hadda waxbaa kala maaragtay meelaha kale yaalyaalla intaasaan sheegi karaa haddana saakii meeshii nadaafadeedii iyo qofkii midka isqarxiyay inaan qaasno iyo waxaasaan u joognaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin weerarkan ayaa noqonaya kii labaad oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo muddo 2 sano gudahooda ka dhaca koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug laamaha amniga ayaa wada baaritaano xooggan oo ay ku ogaanayaan halka laga soo abaabulay weerarkan bartilmaameedkiisu ahaa taliyaha ciidamada dhulka iyo saraakiisha ciidanka qaybta 20-aad ee xoogga dalka Soomaaliya saadaq sicin nuur galmudug tv Gaalkacyo